hogamiyaha kongreska mareykanka ee ka kala socda labada xisbi ee jamhuuriga iyo dimuqraadiga ayaa xadii shalay ku heshiiyay miisaaniyad 3 bilood ah oo maalgelin doonta socodsiinta hawlaha hay'adaha dawladda federaalka ah ee mareykanka indhisa sharciyadka kharashaadka muddada gaaban ee kongreska ayaa meesha ka saaraya in qayb ahaan ay istaagto shaqada dawladda federaalka mareykanka marka la gaaro bilowga miisaaniyad sanadeedka mareykanka oo sanad walba bilowda 1 bisha october go'aanka kama dambeysta ah ee dhamaystirka miisaaniyadda cusub ee Mareykanka ayuu Kongareysku riixay marka laga gudbo doorashada madaxtinimada oo dhacaysa 5 bisha November. Afayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Mark Johnson ayaa dhanbaal u diray mudanayaasha jamhuuriga ah ee Kongareyska ku faahfaahiyay qorshaha miisaaniyadda ku meelgaadhka ah 8 maalmood ka hor inta uusan bilaaban miisaaniyad sanadeedka cusub. Kongareyska ayaa la filayaa inuu waqti adag waajaho marka la gaaro 1 bisha January ee sanadka soo socda, markaas oo sharci dejiyayaashu si aad ah uga doodi doonaan sare u qaadista xadka deynta dawladda Mareykanka. Waxay halis ugu jiraan inay dhaafaan xadka deynta dawladda federaalka oo la filayo inay gaadho in ka badan 5.3 trillion. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121